قدوميها حسب محافظة كولمية مدن موسى بيحي عبدي أي مانتا سر رسميات ديق هو ويستقوك راب بستيال ياغب كوري اللغو تلقالي دادك يا بارو ساميين كون الرقوة لدى بريق السمالي لان كوريشي قد دا بارا هير قران وحانا ديق داني هو غايس كاكاشدي وبيحيي غربة دا حسب يا كولمية يكلا غرب كقول اللي يكهو الغلا قولة دا مرود جيح ساحل يجيب إلي يغربة دا كلا يكهو الغلا قولة دا تقلير سناق يسرار حنا مناسبة ديقنا لغو ريتشين يا قوب شوكا حمنا وزيرا وقتل سن حكومة دا سومالي لان ما ملكو قوال كسرار كوة ديق مدى عاينا با حنا غورين با ديقنا فاهفاهين كبحي قار كمي دا قربة دا حسب بيقا ديقنا اسكا سوروليي مال رحيم ان هل كان روحي نسوغن نمي انا انو ان كوة ريتشينو ان بار لغو تلقى لاي داد كعبا رايسان افر قبل حد دا اسكا يمي انا انو كوة ريتشينو قدوميا حسب يقلمي مدنا محمد صبيح عبدي isaguna ugu gudoonsiiyo insha Allah de gudida abaaraha inteena ugu socoto hawshan runtii iska kaashadeen halkaan ka boodinaya iska kaashadeen laba forum oo la yiraahdo kulmiye gool Allah oo ka shaqeeya barbara ee aananaha saaxil maradijax iyo gabiley iyo sidoo kale forum kale oo runtii ka shaqeeya togdheer saaxil sanaag iyo saraar oo runtii inta ka kooban hawshan waxa iska kaashaday garabada kala duwan ee kulmiye sida uu horow sheegay Cabdirsaad waxa weeyaan waa garabka guulaala oo ka hawlgala gobolada iyo forumka ee Togdheer Sanaag Saraar iyo Saaxil oo ah ka kooban dhalinyaro aqoonyahana isla markaana markasta u heelan sida ay dadkooda iyo wadankooda u gelin lahaayeen waxaanu halkan mahadnaq gaar ah siinaynaa golaha deegaanka ee Hargeysa oo aad nooga caawiyay hawshan oo horkacayo maayarka magaalada mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Sultaan sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharax Axmed Xweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa deeqdan halkaasii ku wareejiyay gudida abaaraha heer qaran isagoo taageerayaasha xisbiga kulmiye uga mahadnaqay taakulaynta ay la barbar taagan yihiin dadka walaalahooda ay abaaro ku dhufteen ee gobolada bariga Soomaaliland aad iyo aad baan u mahadnaqay dhalinyarada shaqaantay labada forum ah gaar ahaan waxaan aad u mahadnaqayaa xildhibaanka cagaar ee la yiraahdo xildhibaanka Hargeysa kamid ah iyo ragga kale badan ee shaqeeyaba waxayna tahay dadkeena haddaynu isku tashanno inaynu gargaar karayno awooddeena waxaan ku garanaynaa aqoonyahan dhalinyaro ah ayaa 500 oo kun ku dhow buddadood ama 20 kun oo qoys waxay wadaan iska soo ururiyay oo weli waqti badan iyo qorshe badan aanu gelin marka hore markaa hadduu dhammaanteen u guntano qorshe waan is qaadan karaynaa ilaa uu naga soo gaari inta hawshan gashana aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaahay ka walmariyo sidoo kale waxaa munaasabadani taageerayaasha xisbiga kulmiye ay ku wareejinayeen deeqdan hoga ah ee lagu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bari ka hadlay xubna wasiirra oo ka tirsan xukuumadda gudoomiyaha gobolka saraar waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu si niyada oo kaliya laaba idinka mahadcelinayna deeqdan aadka u qiimaha badan leh ee xilliga loo baahan yahay tii oo ah xilli abaar lagu jiro inuu hugii iyo hawshii loo baahnaa ka soo qayb qaadateen jasaakum allah khayr deeqdan dharka ah ee halkan taala waxay ka turjumaysaa sida ugu muuqato dareenka iyo niyadsamida iyo walaalnimada ka dhexaysa ee isu qabaan bulshada reer Soomaaliland arrintani waa arrin aan leeyahay waa gurmad islaamiya cid kastoo ka soo qayb qaadatay ama soo qaba qaabisay waxaan leeyahay jasaakallahu baan leeyahay sii wada cid kastoo hawshan soo qaba qaabisay si wadan isleeyahay ilaahay jasaaygiisaad ka heli doontaan waxaanan isugu nidi wax ugu dambeyntiina sheekh maxamed aadan oo ka mid ah xubnaha heer qaran ee gudida abaaraha ayaa xisbiga kulmiye ka gudoomay deeqdan hoggaa anagu runtii gudida mutabarriciinta hadii aanu nahay ee dalka iyo dadka maanta doonaya inay wax gaarsiiyaan ee weliba ammaanada aad noo soo dhiibtaan inay meel kama keenayne idinkoo kala duwan ammaanada aadna soo gaarsiisaan inaanu gaarsiino runtii farxad weyn bay noo tahay cid wal oo lagu soo biirisa arinta walaaladeena jilicsan ee maanta abaaruhu ku habsadeen wax ka taraysa salabaan cilmi siciid salabaan kiiko wararka fogaan aragga horta star tv aynaba